kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasiir Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamida madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali R oo aan ku noqday jaceylka calanka Soomaaliyeed waxa uu gudoonsiiyay bilada astaanta qaranka Soomaaliyeed barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay bilaabayaan baaritaan la xiriira qaabkii u dhacay dilkii gelinkii dambe ee shalay lagu geystay gudaha xarunta xalane Elmas Ilmi oo ahayd gabar u dhaqaaqda xuquuqda aadanaha isla markaana hore u soo noqotay diblomaasi hore barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrintaasi baaritaano ka wada sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo degdeg ah qaabka u dhacay dilka loo geystay Elmaan Cilmi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrintaasi ka hadlaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaybihiisa ugu badan maanta ay ku beegan tahay 21ka Novembar sanadkii mar xilligan oo kale waxaa laga xusaa geyiga Soomaaliya maalinta macalinka Soomaaliyeed iyadoo haystaan duruufo kala duwan macalinka Soomaaliyeed ayaa haddana qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay ka hadlayaan dareenkooda qaar ka mid ah macalimiinta ka howlgala iskuulada Muqdisho ayaan la kulanay islamarkaana weydiinay dareenkooda barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi macalinka Soomaaliyeed ee 21ka Novembar ayaa lagu qabtay magaalada Beedhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoba hadii barnaamijka ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV ee u diyaar garoba waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali R oo aan ku noqday jaceylka iyo qadarinta calanka Soomaaliyeed ku maamusay gudoonsiinta astaanta qaranka Soomaaliya kadib markii uu kulan dhiirigelin ah uu kula qaatay xarunta Fila Soomaaliya oo laga arrimiyo dalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa wiilkan dhalinyarada ah oo dhowaan xarig loogu geystay xilli uu xirtay calanka Soomaaliya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gudoonsiiyay astaanta qaranka Soomaaliyeed isagoo dhiirigelin u muujiyay. Haddaba Cabdiraxmaan markii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka gudoomay hadiyadaasi astaanta qaranka Soomaaliyeed ee la gudoonsiiyay ayuu waxa uu ka hadlay dareenkiisa. Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan R ku dhashay kuna barbaaray waxaana ku bartay magaalada Hargeysa imikana ku sugan muddo 4 bilood magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoon codsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taasoo aan gudbiyay astaanteeda wadaniyadeed isaguna uu siiyay dardaaran iyo talooyin wax ku oola. Waxa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gudoonsiiyay hadiyad shada sharaf iyo astaan ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaan ka mahadcelinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
waaga keen daawadayaal sida barnaamijkeena iyo wararkeena aad ku daawanaysaan ba qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa waxa ay dalbadeen in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dadkii ka dambeeyay dilkii loogeystay Elmas Elmin oo ah gabar u dooda xuquuqda aadanaha markaan hore u soo noqotay diblomaasi xilibaan Axmed Macalli Fiqi oo ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa waxa uu dalbaday hay'adaha amaanka inay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan isla markaana cadaaladda ay horkeenaan dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay Elmas Elmin. Sida kadiska ay xabad ugu dhacday iyadoo joogta xalane kamboonka gudihiisa, runtii waxaan runtii qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida gabadhaas ku timid. Waxaanan dalbanaynaa madasha xisbiyada qaran waxay dalbanaysaa meeshaasoo la ogyahay meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya inay tahay, aysan sahlanayn in si fudud qof loogu toogto. Aan isleenahay markii koowaad weeye oo aan weerar toosa ama mid hoobiye ahayn qof meeshaas gudaheeda dhibaato uu gaarto ama uu ku dhinto naftiisi halkaasi ay ku baxdo. Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray oo aan ahayn maaragtay kii gobolka Banaadiri hadda u dambeeyay oo kale ayaantii dhaweyto gabar indhalaaba isku qarxisay guddoomiye ahayn in arrintaas baaritaan rasmi ah la geliyo. Arrintaasi runtii ummadda Soomaaliyeed walwal xoogan ayay gelisay in gabar wax soo baratay, dhalinyaro ahayd, dibadda ku dhalatay, dalka u timid, inay waxqabadkeedii iyada iyo qoyskeedaba lagu yaqaano waxqabad, in sidaas fudud loogu dilo meel oo ilaa iyo haddana aanan ogeyn war ka soo baxay dowladda. Runtii arrintaasi walwal xoogan bayna gelisay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka tirsanahay annagu inay arrintaasi baaritaan rasmi ah la geliyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto sababta ay u dhimatana dee ummadda loo soo bandhigo meeshaasoo la ogyahay inay tahay dee meesha u dambeysay. Marka meel nabadgelyo lagu helaayo ma jirto weeye haddii halkaas dadka lagu ugaarsanayo lagu dilayo. Marka mar kale eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba tacsi ayaan u soo gudbinaynaa gabadhaas walaasheena ee dhimatay. Iyadana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Mahadsantiin. Haddaba waxaan ku dajirnaa arrimaha dilkaasi ee dhinaca kalena taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan baaritaano la xiriira qaabkii u dhacay dilka gelinkii dambe ee gudaha xarunta xanayn lagu geystay Elmas Elmin oo ahayd gabar u dhaqaaqda xuquuqda aadanaha isla markaana hore u soo noqotay diblomaasi ka soo shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Elmas ayaa xilligii la tooganayay waxa ay ku sugnayd gudaha xalana oo ah goob aad ammaankeeda u ilaaliyaan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. Haddaba taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay hadda waraan baaritaan arrintaasi la xiriira. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo jirjira Iid Muqdisho saxaafadda ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay qaabka xilligan u wadaan baaritaan ku aadan dilkaas. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan jeclahay inaan caawa la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyootay marxuum Elmas Elmin oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay iyadan Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta CID ay furtay gal dacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baarista dambiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxna waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. maanta oo kale 21 November sanadkii mar waxaa la xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxaa haysta daruufo kala duwan oo ku gudaama noloshiisa,
hadii aadan dhaqaale iyo waliba dhinacyo kale ee nolosha ku aadan macalinka Soomaaliyeed ayaa xilligan helin daryeelkii iyo waliba waxyaabihii looga baahnaa hadaba iyadoo taay jirto ayaan waxaan la kulanay qaar ka mid ah macallimiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho markaana wax ka dhiga iskuulada dalka hadaba macalin Cali Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay macallimiinta Soomaaliyeed iyagu wax ka dhiga gudaha magaalada Muqdisho sidoo kalena macalin Maxamed Kismaayo isna wuxuu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga barayaasha dalka hadaba waxay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan doorka macalinka Soomaaliyeed ee ugu aadan bulshada waxayna sheegeen in maanta munaasabadda awgeed ay aad ugu faraxsan yihiin kan macalin ahaan maanta taariikhdu tahay 22 November maalinta macalimiinta hambalyo diiran iyo bogaadin aga diraya dhammaan macalimiinta caalamka qaasatan macalimiinta Soomaalida iyo waliba kuwa aan nahay wax la yidhaahdo colleague hambalyo aan idin leeyahay macalinka waa macalin waanaha waa shaqsiga labdhabartu ah bulsho ama aasaaskeeda kale waayo waa midka kaliya keena horumarka aad arkaysaan caalamka maanta marayo waana aabaha waxbarashada iyo fahamka marka waxaan dhihi lahaa macalinka waa shaqsi ama qiimo aad u ballaaran leh waa mid ka barbaariya bulshada qaybaheeda kala duwan keenana shaqsiyaadka caalamka caanka ah noqda madaxda kuwa tiknoolojiyada caalamka maanta marayo dadka shay tvska ama creative hal abuurkooda leh waxa ay lahaayeen macalimiin marka macalinkana waa wax aan la iloobi karin marnaba taariikh fiicanna leh waana marka laga sheekeynayo xagga caqiidooyinka ama cibaadaadka kale macalinka waa the one who is most rewarding waa abaalmarin badan uu leeyahay oo intrinsic ama extrinsic oo kale tusaale ahaan xag ilaahay xaggiisana wuxuu kuleeyahay waa sharaf uu kuleeyahay waayo sustainability-ga caalamka waxaa aabu ah ama lafdhabar u ah macalinka macalinka waa bridge daboolo gaab jira marka ma iloobi kareyno marka alxamdulilaahi waxaan leeyahay hambalyo dhammaan macalimiinta caalamka soomaalida iyo kuwa those were my colleagues waa hambalyaan leeyahay ma jiraan caqabadooyin macalimiinta ee sinooyinka u dambeeyay la kulmayeen marka laga sheekeynayo soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa civil experienced people ama suffering dad mashaakilaad badan soo maray mashaakilaad badan soo maray marka xaalado adag ay soo mareen ayagoo hankoodu ahaa inay mar un arkaan mashaakilka dalka haysto ee ah mid rigaadiyay bulsho inay ka baxaan bulshada Soomaaliyeed marka caqabado badan waa ay jireen nasiib alxamdulillah hadda waa ay wanaagsan yihiin waxaan leeyahay waxa caqabado oo hortaagan macalin maanta joogo gobolkan ama waddankan ma jiraan telefishinka ee Shabeelle waxa lagu mahadcelinayaa dabaaldega qiimaha badan 22-ka bisha November ku aan baxday maalintii macalimka inaan markaa fursadan ka faa'iideysto aniga oo ka jeedinayo aragti guud iyo mid gaar ahaaneed afkaarta ama qiimaha macalinka iyo maalinta macalinka sidaas darteed lama soo koobi karo macalin ama macalimiinta Soomaaliyeed ama caalamka guud ahaan magac macalin meeshii ku yimaado ahmiyadda uu bulshada caalamka iyo mid bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiyo wax maanta aan soo koobi karna ma aha haddii aan soo qaadano taariikhda macalinka caalamiyan marka aan soo qaadano wax maanta radio Shabeelle lagu soo koobi karo maalin iyo saacad ma aha laakiin waxaan soo qaadanayaa waddankeena Soomaaliya in yar xilligii dowladdii ee kacaanka Major General Maxamed Siyaad Barre marka aan eegno tayada macalinimo iyo hadafka iyo meeqaamka iyo tayada cid kasta oo markaa soo joogtay way garan kartaa dalkii markuu burburay qalalaaso siyaasadeed ay gashay cadow dibadda iyo mid gudaha dowladdii xoogeed ee qaranka iyagu u lahaa ay burburisay oo ku taalo nagu noqoto maanta marka qarankeena suu yahay aan aragno gaar ahaan iskoolaadkii qaranka Soomaaliyeed maanta ay qabaa il haystaan xoog lagu haysto guri laga dhistay
أقرب كودي لب اللي قيستي يميقام كي وحبرشدو أي لهات يدل كمان تمكسو يه مكان عرقنا فهمتي أنا قوم عالمين ترى مكان أنها مال بنا حنونت سيدا درتت هذا نبهد وحبرشدو هرادي كسو هري وحي ودن كهري وحي اسكب حوق حيوا بق حيمب وحي قوتي نقطين قوتي بين نقطين أنت ودن كهرتي لحد باي حرتانو أنت علينتي يقبض كسوة مريض أب باريان بايقو أنكو قاري اسكولات أو شخص لولي هي أو برايفت أه أو فامولي فامولي سكوتشر أيا لاس آسي وحان قوبتو كأها مدافيع دو لي أحيس إيه جيسان نقول أحيس إنا فصل كجوري ما أنت يو قيمة يقدر نيدو حي هيد اسكول بستالة أنا ودي قاي أيا واحد عدي مدفع أيا أفت جهة نقول لعي فهم تريق أيا إيهد فصل كان كجوري يعني أذيدي هل مربلوك وضغني لك تلاقى مسيد وح برشان كسي ود ماذا في عندك كون دول مرة يكو أختار كل عيا هاير أنت وجدت كوه وها مرة إن لقديد إن أديب لو قدعن وح برشان إلا واحد استوى حنا قدرنا مركن تلقاب أفرج سو قدرنا طلباتهم كون أو أرضي أو علق أو مانت قرن تبي سي أو كم عذاه يدكسر مانت وحكلكته حين لقى أيضا أنك الله عيا عيا سو عم بهني labaatanka kumaanta waxa murka taagtaa meela isla ognahay inay aad lahayeen oo ay kamid tahay tabriir tahriib aan noqoto qaxootaha noqoto iyo wax kale lamid ah inay aad lahayeen labaatan kun ay sii dhaleen ilaa imaanta wadankeena u gaaro heer dugsi hoose dhaxan ka bilaawnay saraan u gudubnay waxaan gaar daladan sameysanay waa soconay maanta jaamacada noo abuurmay waa ilaahay maadis maanta ilaa iyo lix boqolood jaamacado wadanka Soomaaliya inay ku taalo maanta jaamacadaha halka jaamacado ugu yar maanta average marka soo qaata waxa dhigata 2000 arday ayaa dhigata ugu yaraan bal maxaad moodi kartaa jaamacadda ugu tirada inta dhigato imisa soo qala jibisay maalinkii inta ayaga ahayd maanta badbaadada ugu weyn wadanka Soomaaliya masalaxadiisa keentay ayaa kamid tahay ilaa qalinka bay qaateen hadda intaas qalanka ay qaadan lahayn oo qori qaadan lahayeen dalka maanta wax noolaad lama arkeen fuushuur xaqiiqad ma kala hadlo baad waxbarashada oo isku duuban macalin oo loo kala harir waa soo dhabar adagnay xaalado fara badan baan ku soo marnay xabadoo dhaceysa madaafiicdoo dhaceysa gaajo mishaar la'aan ta oo gurad yar aan wax la sheegay ahayn xabadii oo laga laaxanayo oo wada aan lahayn oo jiray la maraayo aan shaqada ku tagi jirin aan ku soo laaban jirin intaasna ujeedada gaarka ma aan lahayn jacayl waddankayaga aan u qabnay bulshada inaan u qabnay waddankayaga faqriga waxbarasho la'aan inuu ka baxa wadaliid baa inaga ahayd wadaliid ida ahayd haddana waa si laba jibaarayna inta nafta xun ugu jirto macalinku asaga faa'iido ma qabo ee bulshada ayaa faa'iido ku qabto macalinku waa maskiin bulshada ayaa wax ka dhaxasho bulshada ayuu u faa'iideeyaa asaga ma taajir dabaq ma dhisto baabuur ma gato hanti kale muguuraa ma samaysto hantidiisa muguuraaska waa cilmigaas u wato uu meesha la taga furiis uuta ku furnaayo wuxuu door buday macalinka soomaaliyeed in hanti u sii yeeshan laakiin hantidiisa waxa waaye maalin maalmaha ka mid asoo wadada socdo garabka la qabana macalinkaale mana garanay ardayga waa arday hadda ka hor laba sano shan sano ka hor yaa u soo baray waxaa yidhaahda ardayga ayaa macalinkiisa garta ee macalinka ardaygiisa ma garto ilaa waxaa soo maraya kumaan kub arday aa soo marto wajiidooda ma xamili karo ma qaban karo laakiin ardayga macalinkiisa ma hilmaamo marka macalimiinta soomaaliyeed sharafta aan leenahay waxa waaye waa saddex waa marka hore barbaaradii waxbarashada qaranka iyagu waa marka labaad sharaf waa marka labaad faa'iido aan ka helno aan ku qabno meeqaam sharaf badan bulshadayada waa marka saddexaad u faa'iideyn bulshada ayada oo jahliga guri mugda aan ka bixina oo guri iftiin aan u aftiimina saddexdaas faa'iido ayaa ah midda aan qabno taas ayaa ah midda aan ku dhimin doono ma jirto maanta professor caalamka ma jiro xildhibaan caalamka ma jiro madaxweyne caalamka ma jiro agaasime caalamka ma jiro nin kasta oo munaasib sheegta kama jiro nin takhtarka ma jiro nin isu macalin wax soo birin halkaas waxaa garan kartaa caalamkan socdo oo shata qaadood iigeygeena soomaaliya waxa shaqeeya xafiisyo furan waxa mansab aqoon sheeganahayo oo qoyaha looga yeedo
wax wax soo baray waa annaga waa macallin halkaa waxaa laga garan karaa macallinka tiirka udubdhexaadka guud ee caalamka aan ku nool nahay iyo qaaradda afrika ka qaarad ahaan iyo geyiga soomaaliya inuu macallinka yahay haddaba marka laga hadlayo muhiimadda macallinka uu leeyahay mid halkan lagu soo koobi kara ma aha haddaba qaar ka mid ah ardayda iyagoo wax ka dhigta gudaha magaalada muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay isla markaana weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda maalinta macallinka soomaaliyeed haddaba maxamuud iyo ikraam waxay ka mid yihiin dhalinyarada ardayda ah ee wax ka barta magaalada muqdisho wariyaheena safa cismaan ayaa la kulantay isla markaana weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda maalinta macallinka soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo anoo ka ah arday ka tirsan jaamacadda Green Hope magacayguna uu yahay maxamuud xasan cali waxaan rabaa maanta inaan u mahadceliyo macallimiinta soomaaliyeed iyo kuwa caalamka intaba runtii macallimiintu waxay ku jiraan doorarka ugu muhiimsan wadamada ama dalka runtii waa kuwa kaalinta labaad soo gelaya markii laga reebo waalidka oo ah barbaariyaasha ubadka sakan waxa waaye qofka inuu wax akhriyo wax qoro maxaan ku jiraa ii sheeg dowr muhiima uu ka qaato dhallinyarada soomaaliyeed ama dhallinyarada intoodaba ayaa macallinku bays u yahay waana waalidka labaad markii runtii si caadiya loo wada hadlo macallinku waa midka keliya oo qofka bulshada soo saara levelkiisa uu maxaan ku jiraa ii sheeg xagga waxbarasho hadday tahay ii sheeg tacliinta hadday tahay inuu wax ku hadlo hadday tahay inuu wax u qoro macallinku dowr fiican uga jiraa ummadda soomaaliyeed iyo caalam intaba marka waxaan leenahay hambalyo macallimiinta soomaaliyeed maanta waa munaasabadda macallimiinta adduunka 21 November waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta u hambalyeynayo macallimiinta adduunka waxaa mahad gaar leh macallimiinta waxay soo bartay intaana yacni aqoonteyda isoo gaarsiisay ilaa iyo waxbarashadeyda heerka hoose secondarygeyga ilaa iyo heer jaamacadeed waxaa macallimiinta waxay yihiin yacni kuwo jecel heerka adiga ayaga ay taagan yihiin in aad ka saramarto maxaa yeelay macallinka wuxuu xambaarsan yahay aqoon wuxuuna jecel yahay aqoontaas uu xambaarsan yahay inuu ardaygiisa yacni u qaato u ku intifaaco marka waxaa waaye laba qof ayaa jecel yacni waxaa inay yacni mansabaday taagan yihiin inaa ka saramarto waana waalidka iyo macallinka macallinkan wuxuu jecel yahay inaa aqoontiisa mid ka wanaagsan oo asiga uu ku baray aad meel aa ku gaarto hee maanta maalin la ahayn inaad dhahdid aniga camal hadeertaan waxaa u mahadcelinaa macallimiintayda waxay soo bartay ilaa heer jaamacadeed sidaasoo kale macallinkaasna ugu haminayaan marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale farxad ku gaara insha allah wagaagii intaa wadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnay howlgalka AMISOM ee ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen kaga hadleen qaabka istaraatiijiyadda marka la gaaro doorashooyinka 2021-ka oo lagu wado in ay gudaha dalka ay ka dhacaan qaabka amniga ay uga qayb qaadan karaan laamaha ammaanka gaar ahaan kuwa booliska soomaaliyeed kulankan ayaa waxa uu dhex maray saraakiisha ciidanka booliska soomaaliyeed uu hogaaminaya taliyaha booliska iyo weliba taliska ciidanka midoobe afrika ee AMISOM ciidamada booliska soomaaliyeed iyo howlgalka midooda afrika ayaa dhowaan yeeshay kulan ku saabsan sidii loo heli lahaa qaabka istaraatiijiyadda ku filan loogu heli lahaa ammaanka doorashooyinka cod iyo qof ee lagu wado in la qabto sanadda 2021-ka. howlgalka AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed cabdi xasan maxamed inuu sheegay inay jirto baahi ku saabsan in la cayimo goobaha ay doorashooyin ka dhacayaan dadka ka qayb qaadanaya sidoo kale in ciidamo dheeraad ah oo booliis ah loo tababaro inay gaaraan islamarkaana ka gacan geystaan ammaanka doorashooyinka wasaaradda ammaanka ayaa waxay horey u magacowday tiro taliyayaasha gobollada iyo kuwa heer federaal ah oo la isugu geeyey laakiin baahida ay tahay inay helaan xarumo dhexe islamarkaana tuulo kasta oo doorasho ka dhacayso laga helo ciidan ammaanka ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo isoo xigatay war-saxaafadeed ay soo saareen midooda afrika AMISOM taliyaha ayaa sheegay in horumar wanaagsan ay dowladda ku gacan helayso beesha caalamka ay ka samaysay ammaanka muqdisho
Francisco Madeira madaxa AMISOM ayaa ka hadlay baahiyaha loo qabo in AMISOM ee ciidan boolis ah ay ka wada shaqeeyaan ammaanka dalka si dadka Soomaaliyeed ee caadi ugu wataan noloshoodaan. Waxaan doonayaa ayaa ah inaan aragno in shil dalka yaryar ee dhaca ee weli dhacaya in la xakameeyo, ayuu yiri Madeira. Intii uu kulankaas socday, howlgalka AMISOM ayaa ballan qaaday in dhinaca isgaarsiinta ka gacansiinayaan ammaanka doorashooyinka si kor loogu qaado kalsoonida shacabka ee dhinaca ammaanka. Booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa ammaanka doorashooyinka dalka ee lagu wado inay dhacaan sanadda 2020-ka sanadda 2021-ka. walaakiin daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka diradda shabeelaha ayaan soo gaarnay. Intaa ayaan jana ku soo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelaha. Haddii uu barnaamijka ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ka, YouTube-ka ee Shabeelaha TV. Sidoo kale waxaad naga baari kartaa barta Twitter-ka aan ku leenahay Shabeelaha TV. Aan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelaha.